soo dhaba waan u taagnaa, waan u joogay anigu. Dad badanna waxaa laga yaabaa meesha fadhiya inay garanayaan. Inan baa loo tegay, ducaadda u tagtay, waxay ku yidhaahdeen, ilaahay ka cabso, diintu caayaa, ilaahay buu caayaa, salaadda ma tukado, diintu waxa uu idhaahdaa diintu xaq ma aha, saas oran jiray. ducaad baa u tagay, waxay yidhaahdeen war ilaahay ka cabso, ilaahay u toobad keen. Waxa uu yidhi meeshay fadhiyaan, waxa uu yidhi dhegaysta, waxaad ilaahay baad ugu cabsiinaysaan iyo cadaabkii sameeya, ilaahiina waxaa ku sameeya, haddii uu imaqlayo waka aan caaye waxa iga qaada buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa xaqiiqa, waan u joogaa anigu, waa la argagaxay, waa laga baxay meesha musiiba soo socotaa, la yidhi inaga saara, bilima soo wareegin. Wuu iska qosleeyey, wuu iska ciyaarayey, baabuurkiisii buu ka haysta, agsidaa buu galay, meel kale rabbi kama dilin, laftaa dhabarka umaa la kala jabiyey. Insaankan waa daciif, faryarada haddii la kala jabiyey maanta oo dhan insaanku wuu cabaadi, laftaa dhabarka ilaahay kala jabiyey. Qac waa la qaaday, yurubtaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin baaradiisi dabcan dhinacbaa baktiyey, ma kici karayo. Waa la keenay waddankaa la keenay, waxaa la keenay isaga oon gacmaha qaadi karayn, lugahana aan qaadi karayn, midna aan qaadi karayn, farihiis ayaa la keenay. Waan u tagnay, waan u naseexaynay, waxaan waxaa laga yaabay inuu toobad keeno. Wuu hadlayaa, laakiin ogow mar kale ilaahay caayi, ilaahay baa iga sareeya, gacmihiisa iyo lugihiisa siba way urayaan, lama felisan karaysid, ma tag, waad ma tagi, way urayaan. Dawooyin baa yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu seexdo, wax alla waxaa baraanbar iyo jiir iyo jinac iyo waxaalla waxa jaarka oo dhan meelahaas oo dhan baa ku soo urura, xayawaan oo dhan. Markaas gacmihiisan iyo lugaha ma dareemayo, isagu waa la cunaa. Subaxdii markuu tooso buu arkayaa intana la cunay, lugihiisii oo la cunay, wuu dhawaaqayaa, saas u fadhiyaa. Waa lafihii waxay soo saarayaan, lafihii bay soo saarayaan. Subxaanallah, sidaas u sugnaa. Wuu fadhiyaa bes, waa la fadhiisiiyaa, waa la qaadaa, dhaqaaq kale male, cuntada afka loogu ridaa, biyaha waa la waraabiyaa, saas u fadhiyaa. Labadii bari uu ku fadhiyey, ilaahay wuxuu ka soo saaray laba saafuura waaweyn dhulleh, ayaa mid waa laga soo saaray, caloosha loo fadhiisiiyey. Subaxdii walba dhakhtarka u yimaada, waxbaa lagu dhaadhiciyaa, waa laga soo sifeeyaa. intaasay ilaa leegin daloolku waaweyni uma falisan karayo, caloosha u jeefa, qurmuunka ka baxaya, xayawaanka jirkiisa ku soo ururaya, silica uu ku nool yahay. Waan u tagnay isagoo sidaa ku sugan, muxuu daawanaya filimaan xun oo anshax xun buu daawanaya, caloosha u jeefa, iruuruuleiruuru filimka ajab. Yacni waxa weeyaan waa xaaladtii ugu dambeysay ayay ku sugnaa, sidi cuntadii kuma dhaadhici karayso. Wuxuu sidaa uu ku sugnaadaba markii dambe hooyadii uu beri jiray, dadkii qaraabadiisa way ka tageen, gabadhi guriga uma shaqayso, gabadhii guriga ka shaqaynayso way ka tagtay, waana tagayaa bay tiri, guriga oo dhan baa uraya. Hooyadii baa ku soo hadhay, xataa walaalkii uu ka tegey, xataa walaalkii uu ka tegey. wuxuu beri jiray qofka u yimaada, walaal iganax, maxaan kuu qabtaa, idaldal idil nafta iga qaad, inaan dhinto ayaa idhaanta noloshana ku noolahay. Xaaladaasoo ku noola ayuha alikhwa, sidii isaga oo ku nool buu dhintay.
maxaad u malayn ilaahay cadhadiisu way daranta qasadani waxay ka dhacday sheegi maayo meeshay ka dhacday laakiin wiil yar oo caadi la yidhaahdo ayaa waxa uu ku noolaa nolol aad u qaraar buu ku noolaa xumaan badan buu ku noolaa khamro buu cabbi jiray hablaha ayuu ka tuman jiray fasaad badan buu ku noolaa gabdhaha ayuu meelaha ka ugaarsan jiray waxa uu maalin u helay gabadh la yidhaahdo rabaab la yidhaahdo oo ardayada oo jaamacadda dhigata ayuu helay telefoonkeeguu helay wuu telefooniyey wuu la hadlay si wanaagsan bay u sheekaysteen hablaha intuu saasoo kale uu yaalo la hadlo ayuu marka dambeel kuula ballamayey oo xumaan buu ku sameynayay gabadhan iyadu way khashiftay oo waxay tiri may arki maysid telefoonka ama ku sheekaysanna weligeen lacag badan bay kaga dhamaysay telefoonka maalin walba wadaraa u sheekaysaa bis laakiin inuu la ballamo way iska diiday markii dambe waxaa ku nanku guursadaan rabaa xumaan ma rabo waxaasuu ku dul akhriyey waxa uu ku yidhi guriga aan kuu diyaariyey iyo xamaanta aan iibiyey kaale soo arag haddaad ba inta moodaysa waxa uu wadaba way soo jilicday gabadhii guriga ayaa kutusi wuu dhaartay wuu dhaartay wuxuu ku yidhi wallaahi alcadiim inaan ahribin xumaan hadalkaagu manaag caqli badan baad u eg tahay waxaan rabaa bas inaan ku guursado gurigana soo arag maalin subaxa gabadha kuliyadda dhigata jaamacadda dhigata aabaheed baa subaxdii sii qaada duhurkiina isagaa soo doona saasi ku noosha aabaheed baa sii qaada mar walba aabaheed waa oday aada u daran u adagya rabaab subaxdii markuu odaygii meeshii u dhigay ayay kula balantay inanka waxay tiri meesha igu kaalay kuliyadda horteeda meeshii buu ugu yimid uu kaxeeyey meeshii buu la tegey gurigu tutusay ay karaseen isaga iyo asxaabtiisa qaar bay asxaabiyi gurigiibu tusay waa kan wuli gurigu adigaa iskale adaan kuu guursanaya xumaan ma rabo waa kan nadiifta ah waa kan sidana waxaan oo dhan hadaa diraad axmaanta niga bedel aan kaa bedel xaggu ka wada gabadhii wuxuu wadaba uu ka tuntay bas waxa uu ku yidhi sharaab baan inoo soo qabana waan soo noqona sii yara joog aqalku dusha kaga sii qufulay baabuurkiisuu kaxaystay suxun buu u waday ha iga habsaan bay tiri aabahee baa isoo doonaya oo waqtigiisu imanayay ayaa soo dhaway xoog buu u waday mukhaalafuu sameeyey waa la qabtay taraafiggii baa qabtay oo ay kaxeeyeen baabuurkaa lagu riday waa la xiday muftaax isaga haysta gabadhii meeshay ku jirtaa mid saaxiibkii oo muftaax haysta isaguna hablaha soo ugaarsada oo meesha keena ayuu u telefooniyey wuxuu ku yihi warhee gabadh baa ka tunto caynkaasoo gurigii baa naku xidhay oo anigana waa la xidhay iyadana aabaheed baa u imanayo kuliyadii bay tagaysaay bal dee gabadha hore oro tag oo ka fur waa isa soo daaya kiina abaabku yaro gargaraacay gabadhii maxay ku dhex ooyeysa allah abahay baa imanay alla maxaa yeeliyey alla waqtigii baa gaadhee alla saasi haysa uu ka furay inanka xaamid baa la yidhaahdaa markuu ka furay muxuu arkayba waa walaashi gabadhani waa walaashi xaggii buu naxdin iyadiina naxdin xaggii baa waxa uu yidhi ma xumaan baad keentay karaamadayadii baad maaragtay ku ciyaartay sharaftaydii baad ku ciyaartay timaheygii buu jijiiday xaggii buu moot middi ayuu ku geliyey sidaas ayuu ku dilay walaashi isaga maxay tiraahdaa god god ha haddaad qodid dheerayn haddaad dheeraysid inaad ku dhici doontidna mooyaane yacni is-ilaaliga haddaad walaalkaa god aad u qodid aad ha u dheerayn
waxaa laga yaabaa inaad waad ku dhacdide aada ha u dheereen marka haddaad qodaysid waxa uu rabay hablaha kale iyo xumaanta kale iyo fasaad waka walaashi baa lagu soo riday godki akhiiran iyadii ayuu dilay. waxaan idiin sheegay qisad kale oo dhacday oo xaqiiqiya iyaduna qisadani waa laba usbuuc reexayso noloshaada oo dhan iyo qoyskaaga oo dhannaha baaba-o. qisadani wiil yar oo dhallinyara oo jaamacadda dhigta ayaa jaamacadda ayuu galay mar uu u soo daalay uu u soo dhibaatooday kadib ayuu jaamacadda galay. markuu jaamacadda uu ka sii baxayay jaamacadda ka bixitaankaygii sanad baa uga harsan ayaa waxa uu goostay inuu dibadaha u dhoofo yurub. reerkoogu iyagoona ogeyn ayuu doonayay inuu yurub tago. waxa uu rabaa inuu zino uu xaggaa ku soo sameeyo xashiisho iyo khamro inuu maaragtay uu soo cabo ayuu rabaa. aabbihii buu ka qarinayaa, hooyadii buu ka qarinayaa, dadkoogu inay ogaadaan ma doonayo. wiilkani arrintaasi markay ku soo dhacday fikraddaasi inuu dhoofo uu yurubta u dhoofo uu xumaanta uu soo sameeyo waxa uu ku fikiray siduu waalidkii way ogaanayaan dhoofkiisa siduu uga qarin lahaa. arrintaasi markay ku soo degtay wuu isweydiiyey habku been u samayn lahaa buu isweydiiyey. akhiiran waxa uu yidhi waxaan odhan aabbahay iyo hooyaday meel yaroo tuulo yar oo waddanka ka mida ayaan u yara dalxiis tagayaa isaamaxa iyo ogolaada. arrintii buu waalidkii ku qanciyey. waalidkii waa yahay buu yidhi aabba waan daalay, jaamacadda waan ku daalnay, in badan baa wax dhiganaynay, maskaxdayu nasasha u baahan tahay, haysadahanaan tegayaa, waxooga fasa lacag isii uu marsiiyey aabbihii, waa yahay buu oday. waxa uu bilaabay inuu baasaboorki si hoose ahaan uga soo baxo iyaka oon dadkoogu ayna ogaan, kadibna safarkiisii ayuu dhaqaaqay. lacagtiina aabbihii uu siiyey. waxa uu yidhi laba toddobaad umaan kaa maqnanaya aabo, laba toddobaad kadib uu iman. odaygii sidaasuu ku waafaqay, wuu yeelay lacagtiina waa siiyey, laba toddobaad ayuu maqnaanayaa. wiilkii reerkoodu uu sabootiyey wuu baxay. mid saaxiibkii ayuu la heshiiyey oo yidhi hoos baad ii kaxayn oo madaarkaad igeyn, markaan imanayana adaa isoo celin. sidii buu yeelay saaxiibkii buu ugu sheekeeyey, wuu yidhi ha u sheegi reerka, yurub baan tegayaa. xidhiir wanaagsan hay noo dhexeeyo. sidii uu ku baxay madaarkii buu geeyey, meeshii bay ku sugeen waxoogaa, kadibna diyaaraddii buu raacay. magaaladii u rabay buu ka soo degay. wuu faraxsan yahay, xumaan buu ku faraxsan yahay, zina iyo shur buu u yimid inuu meesha ama kusoo tumto u yimid. markii uu meeshii yimid oo hoteelkii uu ku soo degay uu rabay uu jirkii hore u mayday inuu hore u baxo rabaa, caawaba inuu ka faa'idaysto rabaa waqtiga. isla markiiba wuxuu codsaday in khamro loo keeno. waxa khamradii baa loo keenay, gabadh yar ayaa u keentay, aada u qurux badan, timo dhaadheer ayaa u keentay, qaawan maro yaro khafiifa xidhan waa u soo gashay. wuu rumaysan waayey hal qaawan oo khamradii wada. ingiriisiga aad uma yaqaano, waad mahadsan tahay buu ku yidhi. wuu sii eegay, sii daba dhaqaaqay, wa soo eegto maad ii baahan tahay ku tiri may may buu yidhi thank you very much. wuu sii dhaqaaqay, wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo wuxuu siiyey hoosa tag hoteelka, sharaabkii ka soo cab soo tumo. markii meeshii hoose u yimid, luqada aad uma yaqaano, wuu jajabsadaa. khamradii baa loo keenay meesha, waa boqol tirigo kale midaba ayaa meesha la ciyaarayaa, waa la daansayaa, waa waxbaa socda.
meeshii uu soo degay gabadh baa u timid uu u malaynaya tii inay tahay aada u qurux badan tii baa la fadhiisatay waxa uu ku yidhi naa tii markii hore ma tihid waana habad waad isbedeshay ha dharkii umaan bedelay buu yidhi ayay ku tiri waa u sheegtay waxay ku tiri anu dadka raaligeliyaa sharaab kan u keenaa waxa u baahan yihiin o dhan baa siiyaa si hoteelkan qofku uu mar walba u yimaado xaggii buu habeenkii o dhan kula soo jeeday waxa qolku ii raac buu ku yidhi qolkii bay isku raaceen xaggaas ayay saddex saac ilaa afar saac ayay ku sheekaysanayeen khamradii bay cabbeen way sakhraameen zini iyo xumaantii bay ku dhaceen xaggii buu kala dhacay way agjiibsatay subaxdii markuu toosu agnaagtii agjiifta uu argagax maada tafcaliina huna xaggan maxaad ka qabanaysa yaa ku ogolaad inaad soo gashid markaas u sheegto tiri adiga oo caynkaas oo dhigay soo dhaweeyo caynka waa u sharax garaal noqoy yidhi sharaabkii uu la cabay xaggiiba haddana sharaab kale u keentay madaxa xanuunay jirka uu soo yaro maydhay kadib xaggii buu ka sii maysay sharkiisii iyo fasaadkii khamradiibu sidii u cabay naagtaasuu la noolaa labadii toddobaad khamraduu cabayay zinadaasuu ku dhacay xashiishadii iyo wax walba soo jeed buu wakhtigiisu ahaa laba toddobaad buu sidaa ku dhammaystay subaxdii uu noqonayo labada toddobaad ay u dhammaatay ayuu gabadhii ku dul ooyey isku dul ooyeen inan ku dul ooyey waan kuu soo noqon doonaa iyo kadib maalmo uma kaa maqnaa iyaduna ku dul ooyday waddankiisiiba kusoo noqday isaga oo faraxsan sharkii uu ku dhacay ku faraxsan xumaantii ku faraxsan gabadhii quruxda badneed ku faraxsan ayuu yimid saaxiibkiiba madaarka ka soo kaxeeyey baasaboorkii meel iska dhigay hooyadii aabihii uu yimid sheeka caadiya oo meeshii waa iska fiicneed waa waddankii yar uu qurux badan yahay xaggaas ayuu ka mist jaamacaddii buu ka baxay ninkii kadib shaquu helay wuu shaqaystay waxa uu yidhi waxaan doonayaa aabba inaan guursado haddeed naagtii iyo hoteelkii maskaxdiisa kama bixin mar walba wuu ku fikiraa suu isku ilow siiyo ayaa waxa uu siiyi iska guurso laakiin ogow ilaahay rabbi waa u cadhiisan yahay rabbi subxaanahu watacaala dembigaana waa loo qabanayaa uu ku reexaysanaya xataa qofku hadduu dembi uu ku dhaco waa inuu ka murugoodo dembigii uu maskaxdiisa inuu siiyo inaad mar walba aad soo ceshatid ma aha waa ka murugood inuu ka murugoodo wa qofku isagu waa kusoo ceshanayaa gabadhii oo la hadhadlaysaa lagu qoslaysaa isagoo xumaantii samaynayaa isagoo khamradii cabayaa wixii oo dhan wuu guursaday waxa uu guursaday gabadha inaadeertii adeerkii u dhalay ayuu guursaday waa isdiyaariyey oo waa diyaar garoobay aroos fiican ayaa loo qabtay laba bilood kadib ama saddex bilood haweenadiisii waxay tiri uur baan leeyahay la soo wuu farxay aad buu ugu farxay aabbuu noqon doonaa maalin maalimaha ka mida isagoo oo ku fikiraya markuu aabbo u noqon doono oo baabuurkiisii wata waa islaantiisu markii ay dhalmada u bil uga harsan yahay weeyaan ayuu aksidaan galay baabuur kale isjeedheen madaxa ayuu meel ku dhuftay dhakhtarkaa loo qaaday dhakhtarku bil ku jiraa bil kadib haweenaydiisiibaa dhakhtarkii iyadana loo qaaday way dhashay wiil bay dhashay dhakhtarkii ayaa loogu geeyey aada buu u farxay markii uu rabay inuu ka soo baxo dhakhtarka ayaa waxyaalo jirkiisa ayaa ka soo baxay kulay xumad kulul ayuu yeeshay dhidid fara badan ayuu yeeshay shuban ayaa ku dhacay qufa aan kala go' lahayn ayaa helay waa la baaday waxaa la ogaaday aydis inuu ku dhacay sida ayaa la ogaaday waa naagtii wuxuu ka soo qaaday ogow
arintii meeshii baa laga saaray qol gaara ayaa lagu xiray dhakhtarka. Aabihii baa xanaa qoyr, maxaa wiilkayga qolka gaarka loogu xaraynayaa? Waa loo sheego, waxaa la yidhi wiilkaaga cudur khatara ku dhacay, xaggaasu ku xinaanaya. Waa loo sheegay sidaabaa ku dhacay la yidhi. Odaygii isaga oo aada u murugaysan ayuu wiilkiisii soo kortaagay, waxa uu ku yidhi, ii sheeg runt, berigii xaggeed u dhooftay? Dhul xaaraana u dhooftay, khamrada lagu cabo, lagu zinaysto miyna ahayn? Wuxuu diiwada markii dambe haawe yidhi. Wuu u sheegay, waxa uu yidhi, meeshaas ayaan maartay u dhoof, khamrana waan cabay waana zinaystay. Markuu intaa u sheegay, odaygii naxdin, isagana dhinac baa baktiyey, baralisay. Ina batsha rabbika la shadiid, rabashada rabbi way adagtay. Odaygii waa la qaaday dhinac ba, isagiina dhakhtarka dhinac laga jeefiyey. Wiilkii ayaa loo sheegay in haweeneydiisii ay imanayso, ay soo booqanayso. Weli wiilku ma oga inuu xanuunkan uu ku dhacay, ma oga. Haweeneydiisii ayaa meeshay timid, waxay ku tiri, laqad dalamtani, waad i dulmiday, inankaagiina waa dulmiday, dibna u arki maysid inankaagii ogow. Markaasaa waxa uu ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay ku tiri, miyaad og tahay xanuunkaaga? May bu yidhi, sidaas weyaan bay ku tiri xanuunkaagu, ayris baad qabtaa. Naxdintii meesha uu ku dhacay naftaa ka baxday, wuu dhintay isagii. Iyadii meeshii bay ku xanuunsatay, aad bay u weyday. Iyadiina waxaa dhacay, waa la kaxeeyey. Markii ay meesha ku oyday, waxoogaa ku xanuunsatay, ayaa dhakhtarka loo qaaday. Waxaa loo sheegay inay iyaduna ayris leedahay, sidaa iyada iyo wiilka yarba, iyada iyo wiilka yarba. Iyadii naxdin markaas way waalatay, naxdintii bay waalatay, qol baa lagu xidhay. Wiilkii yaraana waa laga qaaday, waa laga fogeeyey. Odaygii meesha ayuu ku sakaraadayaa dhinac baa bakhtiisan, odaygeygii dhimay. Wiilkii yaraa ayris buu leeyahay meesha, iyadii waa tan waalan, ayris bay qabtaa, xaggaas ayadana maarta lagu hayaa. Haweeneyda aabaheed baa yimid iyo walaalkeed ayaa yimid, si iyadii bay dhakhtarka ka soo saareen, wiilkeyga bal ha aragto, in yar ha aragto bay yidhaahdeen, si ay nafteeda u degto. Muddo ayayna arag, wiilkeygii bay ku soo booday, laabta ku qabatay, xoog bay ugu dhegtay, naqasii ku dhejisay ba, qiiqkii yaraana nafta ka baxday, meesha ayuu ku dhintay. Waa qisad runa oo dhacday. Dadkii u taagnaa ee qisadani ka dhacday ayaa qoray oo warinaya, wiilkii yaraana xaggaas ayuu ku dhintay, iyada oo qoslaysa marna ooyaysa, ayuu odaygii doonay inuu ka qaado wiilkii yaraa. Waxay ku tiri, maata laqad maata, wuu dhintay, wuu dhintay, ha ilmi yaraayo meyda. Kadibna midibay ula baxday odaygii, wuu hanjabtay, aqalkay kortay, way isku soo xidhay. Marwa hadda ayaa xari ku xidhay, waysa soo socday. Xaggaasa iyadiina naftu kaga baxday. Qoyska iyo reerka maxaa baabi'iyey? Ha isweydiino. Waa zinadii uu maalinkii galay, uu ku farxay, uu mar walba ku soo ceshanayay, ayaa way ka daba timid. Hadda adigu ilowday, ilaahay ma iloobin, ilaahay ma iloobin. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam,
إذا ظهرت المعاصي في أمتي معاصي مرك أمتي إذا أي كل صوب ظاهر أي كل صوب صوب بحضر صوب موقت إلهي سبحانه وتعالى وحكو عامي لا جذبوا عذاب من عنده عذاب اكتسك هذا أي إلهي سبحانه وتعالى كسب مرك أي مصيبة صوب دقيسو ومرك أركتيب فسادك أو صوب ظاهر حمانتي أو المتسنية دي بدأ المتسنية أقول مركاسي إلهي هو عرار إلهي هدو عرارضان أي عرض إلهي أي سودكتو كان وناكسا كان شيخا كان متفتو جيبي آخرة لك لسوعية واحد دعي وقصة حقيقية وحيكد عذي سعودي أيك دعري ماشى الفيصلية ليلة الرياض كتالة أيك دعري قصة داسي وهويني ماشى الفيصلية ليلة هذا الرياض ومال أدو قروح بدن قلب قالي ألوئي بيا إنما ضي أبلها أيها السرس والدوطة ماشى يمال قبض با مرضي ذا خفيف كأنه قطي انت هاي للابتا اي قاوي سوى سعودي عربية انا الشيخ ماشا صوب قلي قبض با وحا اكويري نا الهي كعبس لو جاءك ملك الموت ماذا تفعلين هدو ملك الموت كوي ما دو اديقو او صدا لابتا دا او قاوي الرقو صدا كو داوانا يا المحادي يلي بكويري انت قصة شيء أي واحد تري بارتابك الرب جاء أجرع هو تلفون كيانه واحد كتير هذا ملك الموت كهكيانه بارتابك الرب جاء أجرع تلفون كرب جاء أجرع واحد ترى هذا ملك الموت كان يركي ونحي سبوا أرجع حسن بكم حماش وحأوي الباب كمان جارين والله العظيم إلا وحى النقل يا بقيلو ولا بقيل يا هو لا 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 وصوم نقضي المحاد عاي وامقى بدي ووتي قود عادي ودمت ودمتي حقي إسلام مركيبة ماشي من نفطه كذا بحري وحى ويلي مركان أركئين يدي أيت أيان بكي أشاري أون إري والله العظيم إمي كان النسيحيني قبدا وهذا كاس إتري إلهي وكاقت وحولتك وأويين ماشي لو يكبح ليك أويين قصدا الوحيد لعضي بيش الشعبان كل أفر بقول يكون بي لباطن يشريد النبي عليه الصلاة والسلام ري فيصلية داتك الشخي أولو ورقانيا قصدا إيسا أولعضي إلهي وان حريس بذية أدونك سوى أكادي يا ربي سبحانه وتعالى لكن مالك أوقبت ربي أمان نحو ما سيورنا قصة كالي خصوين كان وحا نشيقين وحا ويان اللقوة انت لقوة انت وحا نضقاته قصة داني وحا يكد عضي يضونا واتلو كالي ودوية لكن ننك وحا ليلة هذا مجي عيسى الصالح با ليلة هذا وننك انا عصتا وشاقسته التاجرة إساقه أو سعد ما شاء سوريا أي سعد حلب طريقة إساقه أو كتيرة أيها برف بضل أيها سو دعي طريقة أسيمري أيها لمري كريم برف أو قيد وحا أسيري وريها الطريقة كسي سيج مارت أسيمريس يقولي كل حاوة إسكن نصو كل نصو عادة ودادة على واحد ويان ودادة دفكة دقين قدكو هاي كسو اللي حدا ويلعنا ويلعبا ومرتقي ليان لعقر بسيان ساسي مارت صباح دالكو بحان ماش سنة هتين مجيرو قولي وكسو اللي حدا مارك قولي ايوكو قراعي ويكفران وحاوكو يلي
meesha dee wadadii baraf badan baa ku da-ay, habeenkuna waa madow yahay, inaan ku nasto meesha, lacag yar ina siiyo ayaan rabaa. Waayahay la yidhahdeen soo dhawow, waa laba maqsiin wuxuu ka kooban yahay gurigu. Maqsiin iyakaa gala odayga iyo haweenadiisa, maqsiinka kalena wiilkooga ayaa gala. way gurigiina isku yimaadeen, martidii bay raashinkii usoo dhigeen, waa la wala cunteeyey, xaggii baa lagu wala cunteeyey. wiilka la seexay yidhaahdeen, isagii dhinac baa loo seexiyey wiilkii, ninkiina dhinac baa furaash loo dhigay. inankiiba habeenkii soo kacay, waxaa uu la sheekaystay ninkii martida ahaa habkuu ganacsada uu ganacsato habku u shaqaysto waxaasoo dhan, siduu meeshii imankii ula sheekaysanayey ayuu meeshii ku gamay. ninkii martida ahaa furaashkiisii buu ku gamay, meeshii buu seexiyey, furaashkiibuu maradii buu huwiyey, isna furaashkii inanka ayuu iska seexday. odaygii iyo islaantiina meel bay wada fadhiyaan, islaantiiba waxay tahay waryaahe, ilaa xilli ma uman faqiirnimi dad faqiirina ahaanayna oon sida masaakiin u ahaanayna, maanta waxaa inoo yimid nin lacag leh, ayaa inoo yimid, waa nin lacag leh, qofna inama arkayo, waa inaan maanta ninkan aan dubanaba, waa inaan dilno oo xoolihiisa qaadanno, lacag badan buu haystaa, waa adiga arkayaa, waa inaan dilno. waxay wadada wadada way ku dhaqaysay, meeshu tirig male, faluus baa la shitaa, waayahay adigii isaga dhinacaasaad seexisay, inanka iga dilin bay tiri, waa adigii martidana dhinaca seexiyey, baahal faas u soo qaatay, ima way daba socotaa, wasaq dhexe dee uu balaabay un intuu iskor taagay inuu madax mana arkay ogu madaxiisi markuu yaro ogaaday yuu ku dhuftay. waa qisa ruma xaggiibuu ku dilay rayladii iyo wixiiba ninkii martida ahaa sara kacay, tareegii iyo wixii baa la shiday, lakiin martidii waa meesha fadhiyo kay dileenba waayo, waa musiibo. maxay samayn, labadiiba meeshii bay ku suuxeen, labadiiba iyo isagaa beraadan biyo ku rusho, yidha maxaa dhacay, maxaa inankiisi inankiina u disheen. walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli, xumaantu adigu ma kugu noqon, xumaantu adigu ma kugu noqon. axibati fillaah, dhowr qiso ayaan idin siinay, waa lilcibra. qisadahan aan idin sheegayo kutub bay ku qorantay, waa qisas waaqiciya oo dhacay. hal qiso aan kuu sheegi oo wanaag inuuna marna uu lumayn, haweenay lacag lahayd oo taajirada ahayd, baabuurkayga iska wadatay, dariiq bay marays, waa waqti maqriba, maqribkaa soo dhow, dhulka roob baa isa soo haysta, dhulkuu soo madoobaanayaa, magaalada way ka baxsan tahay, lacag fiicanna way wadataa, waana haweenay taajirada. dariiqii ay socotay baabuurkii baa ka kharaabo ka joogsaday, baabuurkii ayaa ka kharaabo oo ka joogsaday dariiqa dhexdiisii, way istaagtay, dhinac bay u joojisay, waxay doontay intuuna dhulku ku madoobaan, intuuna roobkani ku iman, inay magaalada gasho, inay raadsato wax baabuura oo sii qaada. baabuur baa soo maray uu dhaafay, xoog buu ku dhaafay, baabuur kale ayaa soo maray uu dhaafay, xoog buu ku dhaafay, iyada oo yaaban oo roobkii u soo tiitiixayo ayaa waxaa soo joogsaday baabuur aada u liita, aada u foolxun ayaa soo joogsaday. ninka wada daal baa ka muuqda, waa nin soo rafaaday, way shakido, waxaa istiri
baabuurkan maad kortaa mise waad ka joogsataa? Maad ka joogsataa mise waad kortaa? Akhiiran go'aan waxay ku gaadhay intuu roobku ku di'i lahaa, intuu madowgu ku soo geli lahaa inay iska raacdo. Way fooshay, way cabsatay ninkii markay aragtay, laakiin ha awlaado, ha fool xumaado, baabuurkiisu ha liito, laakiin waxay aragtay nin edeb badan inuu yahay, nin ixtiraam badan inuu yahay. Markii haweeneydii soo fuushay, muu eg eegin, wejigiisuu foorariyey, baabuurkiisu iska watay. Waxa uu ku yidhi, xaggeed rabtaa? Waxay tiri, magaalada i gaarsii. Waayahay buu yidhi. Magaaladii buu keenay, way weydiiso magacaa bay ku tiri. Aadan baa la yidhaahdaa buu ku yidhi. Aadan ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku tiri, maxaad ka shaqaysaa? Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, tagsiile ayaan ahoo, tagsigana ku shaqaystaa. Meel maqaaxiya markay soo dhawaatay bay tiri, xaggan ii joogso. Waxay doonaysay lacag fiican inay siiso. Wuxuu ku yidhi, may iska hayso lacagtaada, Allah kuu barakeeyo. Waxay tiri, may inaan ku siiyo oon kuu gargaaro ayaan doonayaa. May buu yidhi, Ilaahay dartii baan kuugu gargaaray, dhibaato iyo madowgaa kaagama tegan, iyo cidladaas inaan cidlada kaaga tago oon ku dayaco ayaan diidayay. Sidaa awgeed, lacagtaada iska hayso, Allah ku barakeeyo. Waxay ku tiri, may waa inaan ku siiyo. Waxa uu ku yidhi, ma wanaag baad doonaysaa inaad ii samaysido lacag isiisid? Haa bay tiri. Waxa uu ku yidhi, dadka dhibaataysan u gargaar, wixii qof dhibaataysan ee kaa hor yimaada u gargaar, Ilaahay adigana wuu kuu gargaariyey. Wasalaamu calaykum buu ku yidhi, wuu iska dhaqaaqay. Haweeneydii runtii ninkanay la yaabanayd, waxay gashay maqaaxidii, ayay gashay, way fadhiisatay. Qabow baa jira, roob baa isa soo haysta, dhulku uu soo madoobaaday. Magaaladan aad uma kala taqaano, xaggii bay doontay inay sharaab yar ka cabto, shah yar ka cabto, kadibna ay meel raadsato oo iska seexato. Haweeney baa u timid, waxay ku tiri, maxaad rabtaa? Waan kuu keenaa. Waa u sheegatay dalabkeegii, wixii ay cuni lahayd iyo wixii cabbi lahayd ayaa u sheegatay. Haweeneydii ayaa u fiirsato, waxay ku tiri, waa daalan tahay, maxaa ku helay? Gabadhii shaqaynaysay ayay ku leedahay, maxaa ku helay? Gabadh yahay, gabadh daalan baad u eegtahay. Waxay tiri, uur baan leeyahay. Waxay ku tiri, de miyaad iska nasatid? Miyaad aqalkaaga joogtid? Maxaad u daalaysaa? Maxaad u rafaadaysaa? Maxaad isku kadeedaysaa? Waxay tiri, waxaanan helayn ilmahaa yar wixii aan ku dhali lahaa, iyo wixii dhar aan ugu iibin lahaa, iyo wixii aan ku soo dhaweyn lahaa ayaanan haysan. Sidaa awgeed waa inaan shaqaysto inta aanan dhalin. Waayahay bay tiri. Haweeneydii cuntadii bay iska cuntay, sharaabkii bay iska cabtay, kadibna warqaddii markii loo keenay ayay lacag ziyaada ay ugu dartay. Ay ku tiri, orod oo soo bixi. Markii ay sarifka soo qaadaysay, ay baaqiga u soo celi tiri, haweeneydii way ka kacday meeshii, warqadna way u dhigtay. Waxay ugu qortay, baaqiga adiga iska leh, miiska hoostiisana lacag baan kuu dhigay, waxaan doonayaa inaad ii ducaysid, lacagtaana waa lacagtii ilmaha yar aad ku dhali lahayd, ku soo dhaweyn lahayd, dhar uu iibin lahayd, wuxuu u baahan yahay oo dhan ayaan meeshaa kuu dhigay. Lacagtu haweeneydan mishaharka ay qaadato waa lix goor oo la laalaabay weeyaan, yacnii lix bilood bay mishaharkeegii siisay oo u qadintay. Allahu akbar. Haweeneydii way faraxday, isla waqtigiiba way oroday. Ninkii mas-uulka ahaa bay u tagtay. Waxay ku tiri, ma shaqayn karayo, ifasax, fasax isii. Sidii ayuu fasax ku siiyey, iyadoo intii baaqigii
iyo lacagtii haysata ay haweenaydu ay siisay ayay la oroday, aqalkaygii bay tagtay iyada oo faraxsan oo bishaaraysanaysa. Albaabkii bay gargaraacday, odaygeygii baa ka furay. Waxa uu ku yidhi, maxaa ku helay? Waqtigii waa ka soo horreysee, ma dhalmadii baa timid? May bay tiri, ilaahay faraj buu ina siiyey, lacag aan ilmaha ku soo dhaweyno oo wax ku iibsanno ayuu ilaahay ina siiyey. Aadamow, haweenay barakaysan ayaa lacagtaa isiisay. Aadan ma garateen? Aadan waa kii tagsiilaha ahaa. Aadan waa kii u dardaarmay haweenaydeen ee ku yidhi, qofkii dhibaataysan u kaalmee. Haweenaydii wanaaggii uu u qabtay waxaa islaantiisii ayuu wanaaggii haleelay, khayrkii xaggaanu ka soo baxay. Khayrku marna ma dayacmayo, ilaahay kuma hoojinayo. Ilaahay waa wanaag iyo khayr ayuu kula doonayaa. Haweenaydaasi wanaagga odaygeygu u sameeyey xaggana ka heshay. Ninkaa rafaaday tagsiilaha ahaa ee haweenayda wanaagga u sameeyey ayuu ilaahay culayskii kaga qaaday. Hal qiso ayaan kugu daray qisadaas. Magaceega waxaa la yidhaahdaa aljazaau min jinsi alcamal. Aljazaau min jinsi alcamal ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jiray nin haweenaydiisu la noolaa, laakiin wuxuu ahaa nin dhib badan buu ahaa, nin rabshad badan ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa mar walba haweenaydiisa dhiba ayuu ahaa. U garaaci jiray haweenka in la garaaca ma aha, haweenku waa bashar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay rag baa dumarkooga garaaca, nebigu waxa uu yidhi, ma ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasi kuwiina waa wanaagsan ma aha. Nebigu waxa uu yidhi, khiyaarukum, kuwiina wanaagsan. Khayrukum waxa weeye khayrukum liahli, kareerkiisa u fiican ee u naxariista ee u dhibriya kaasa ugu khayr badan buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasalam. Wa anaa khayrukum liahli, xagga ehelkiisa markii la eegana anaa inigu khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarka waa in la karaameeyo, in la garaaco oo la dilo, in u loo qaato ma aha. Dumarku wanaag iyo khayr bay leeyihiin. Diintu sidee ka yeeshay waa in laga yeelo. Diintu wanaag iyo sharfin iyo karaamo iyo inay wanaajisay ayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga lagu sheegayaa sallallahu calayhi wasalam. Ikhwati fillah, ninkani haweenadiisu la noolaa, laakiin si xun ayuu ula dhaqmi jiray, si adag ayuu ula dhaqmi jiray. Dhibaato badan ayaa ka soo martay. Maalin maalimaha ka mida sidii caadadiisa ahayd way iskhilaafeen haweenadiis. Ninkii iyo haweenadiisu way iskhilaafi karaan, laakiin si deggan baa loo xalliyaa, si deggan ayaa loo arrinta loo dhammeeyaa. Haweenadiisii bay iskhilaafeen, si adag ayuu ula dhaqmay. Ul adag bud buu qaatay, budkiibuu madaxa kaga dhuftay haweenadiisi, way dhimatay. Haweenaydii way dhimatay, muu doonayn inuu dilo, nafta inuu kaga qaado muu doonayn, waan edbinayaa buu islahaa. Laakiin meel xun buu kaga dhuftay caradii, haweenaydii way dhimatay, dhulkay ku dhacday iyada oo meyda. Muxuu samayn? Khatar buu galay, dhibaatuu la yimid. Qof muslim buu dilay, haweenaydiisii buu dilay, siduu u qarin karaa marka? Waxa uu bilaabay inuu guriga ku xidho oo baxo, uu raadsado qof qaraabadiisa ah, qof u dhow uu sirtiisa uu ku aamini karo. Uu socday mid ay wax isku yihiin, uuna saana u garanayno qaraabadiisa ah, ayuu meel la fadhiistay. Kadibna uu la tashaday, wuxuu yidhi, arrin baan kugu aaminayaa walaalkayow, arrintaa waxaan kaa doonayaa inaad ii qarisid, inaad ii asturtid, inaad ra'yigaaga isiisid, inaad ila talisid ayaan doonayaa. Maalinta waa maalintaan kuu baahnaa. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg. Wuu u sheegay, haweenaydaydii waan isdiidnay, waan iskhilaafnay, waxaan isyidhi, yare edbi, bud baan u qaatay,
وان كده فطاي وان كده ماتاي هواني ذي أقلك أيو ميت كيجي إيه نحيا له محاسم يانيه إلى الطريق تلفي عنا إسي أنكو بدبادو حرق مدونيو ذل مدونيو عيب مدونيو وحد دوني إنا كبحو لبعت هذا عن كل عين سينو كبحه وفكري شيطان بعلى فكري ولا رجروجي باطل بوجوك الكارية إلهي وحول إياه باطل كسوق الكارينا وناجي يا الله كعبسي جهل سوق الكارو كديبنا وح أكويري والرأي جاي عن كوش شاقو وحات يشاء وحد رادي ساع ويلير أو قروح بدن رادي كديبنا ننكاسي سود ويل كاير أقل كاجا كان كديبنا دل كديبنا قارتك جو مدي حيسة دلك وحد كره هذا وحانو جو إيمد هوين ذيدا السجوا أو حمانك السمين يا أيانو إيمد كديبنا ولد كيسمو أي شرف طيدا كل انتي واندفاعي شرف طيدا يا أرض جيجا سدا سان أدي لويل كنير هي هوين ذي دبوا إسرائيل سدا ده كاسك بالبادي كرتا أرنتي منكي وكفر حي وحا أكويري والله فكرة عجيبة أياد إتمت أياد إكانتي خير الله كسيو ودقاقي مالبو فلسطي وفكري كدبنا وحا أركويلير ودن يرى وحوق بدن ونعمده كبوقته أيو أركي كدبنا كي رابكه ارتقي والسلامي كير اسمي قانان سفي عبو السلامي كير نويا بي لكن وحا أكويري ونيهو كانا سبرنيه وانكو سودا وينيا أقل كيغا كالي ووشي دي قصدي إذا وريسيها سوقا دلو ويالي سيدي بكو الرعي أقل كيسي بتغي كير رابو يلي شرابي يحباكو كينيا كدبنا الباب كو حدي كدبنا مضحو كل فطي ودلي نفتو كا قاضي كدبنا قارتو كا قوي كدبنا ميت كي هوين ديسة أيو قارتي دلقي كدبنا سداسو كبحي تدكي بقو دواقي قرابة دي بقو ياري وحاو كو يري ننتيني وان دلي كاليا ميت كي قات ويا خاينت ويل يربى سوكا حيستي حمام بيقولي جاي كوسمينيس يدي يا إساجيبا ودلي كاليا ساسو الربا أرنتاسي أيو الربا إنو كوي لهذو لكن انتونا أرنتاسي اونا تلكيد اونا جارسين انتونا كل واقن أرنتاسي وحا أقوصتي إنو ساحبكي نكي فكرت دان سيي إنو إيارو إنو يلاهدو واتكم بها تصدهي أنتي وان يالي واكن إنكي بقى باكا كسو قراعي ويميد ويسورو لكذين وقم هذي فكرة دادي آدبان أولا دعي مسكح دادي وحي أحيد مسكح وين خطة دي قرشيه آدي لكتاي مد أن كبت بادي أيوها ويل يربان هلي وان ديلي قارتان كقويي مدي حيسينا وحان دلقي كالي او عرق وصواق علي محو عرقي لا إله إلا الله محو عرقات أمالين السان أخواتي وإخوتي في الله محو عرقي محو عرقي وابئنا كيسي كان قرشها أديبي إنن كيسي بويان حقي بقرد عي وإن كيسي وحدي الجزاء من جنس العمل وحي الله تمد إلهي وكعب المرن شر يحمان أي أقشي وحدوني إنو ديقا أبابي وحدوني إنو ويليار أو برية إنو دنبي جيسا وإساق أصارو لكن إلهي ساقي بكسو علي حمان تيسي ساقع يا لقسو موتي دنبيكو مقرسومو خلطكو مقرسومو لما تضو
dadka aad gaarsiinaysid waa wax lagu hayo. Ninkaasi ilmihiisii ayuu noqday qofkii la dilay, ee qoorta laga gooyey, ee tuhmada la saaray, ee la yidhi isagaa kufsanayay, dee ra'yiga isagaa siiyey, ilaahay xaggaasuu ka soo saaray. Kamaa tadiinu tudaan, waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmarin. Ikhwatii fillaah, weligaa qofna sharha ugu gargaarin, xumaanaha ugu gargaarin, wanaagga dadka ugu gargaar, khayrka dadka ugu gargaar. Dadka isku day inaad nicmadda Ilaahay, islaamnimada, wanaagga inaad tusid, inaad khayrka ugu yeedhid. Haddii kale dhibaatadu hoostaada ka soo bixi. Waxaan horeysiinaynaa qisadan uu sheegay Imaamul Mufassiriin Ibnu Jariir Tabari. Waxaa jiray buu yidhi laba nin oo mu'min iyo kaafirah. Labadaa nin waxay ku shariikoobeen, ay shirkad ku ahaayeen tijaaro iyo ganacsi. Lacag badan bay ka heleen, faa'iido badan lagu tiriyo ilaa 8,000 oo diinaar baa lagu tiriyaa. Midkood wuxuu ahaa mid xirfad leh ayuu ahaa, waa ka kaafirka ah, xirfad buu yaqaanay, shaquu yaqaanay, ka kale lacagtiisu u dhiibtay ahayd. Waxa uu ku yidhi maalin maalimaha ka mida kii kaafirka ahaa, kii muslimka ahaaba, waxa uu ku yidhi waanu kala baxaynaa, lacagtaada waan ku siin, ku shaqayso, mid walba ha ku shaqaysto, mid walba nasiibkiisa ha qaato, mid walba xooggiisa iyo quwaddiisa iyo dhididkiisa ha wuxuu kasbado ha cuno. Sidii bay yeeleen, lacagtii bay kala qaybsadeen. Mid walba waxaa ku soo hagaagay 8,000 buu ahaa, mid walba 4,000 oo diinaar ayaa ku soo hagaagay. Ninkan xirfada le ee kaafirka ah 1,000 diinaar baa waxa uu ku iibsaday aqal aad iyo aad u weyn, oo nin boqori uu lahaan jiray uu ka dhintay ayuu 1,000 diinaar dhiibay uu ku iibsaday. Kadibna wuxuu u yeedhay kii muslimka ahaa isagoo u faanaya, ayuu u yeedhay, waxa uu ku yidhi kayfa tara hadihi daar, daarta sideed u aragtaa? Waxaan ku iibsaday 1,000 diinaar baan ku iibsaday. Waxa uu yidhi kii muslimka ahaa maa axsanahaa, daartan maxaa ka fiican? Kadib markii uu baxay kii muslimka ahaa, uu ninkaa ka agbaxay, aqalkiisii buu tegay, uu iska cibaadaystay salaatuleylku habeenkii u kacay, kadibna 1,000 diinaar buu soo saaray, hortiisuu dhigay. Wuxuu yidhi ilaahayow saaxiibkay, 1,000 diinaar ayuu daar ku iibsaday, daar adduuna oo laga tegayo. Ana 1,000 diinaar ayaan rabaa ilaahayow inaan ku iibsado daar aakhiro aan ku iibsado, ilaahayow iga aqbal. Subaxdii markuu sara kacay, 1,000 diinaar buu qaaday, masaakiinta iyo fuqaraada iyo dadkii baahnaa buu qaybiyey, uu sadaqaystay. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إلهي وحولي هاي دارة الدون أي دور بديسان دارة آخرة باقية. ما لما وريغي مدك دب لنكي كافر كأها أي أياري لنكي مؤمن كأها بأياري كافر كيبا أياري. Waxa uu ku yidhi kaalay, wuu u yimid. Waxa uu ku yidhi gabadh baan guursaday, waa kan 1,000 diinaar oo kale ayaan gabadhan ku guursaday, gabadh qurux badan, wax taqaana, gabadha quruxda badan waxaan ku guursaday 1,000 diinaar. Adu maxaad haysaa? Buu ku yidhi. Wuxuu yidhi anigu
دينار بان صدقيستي آخرة ديد أقدنتي وكل الليالي آخرة إساسو صار قيامة وحن أتشيغي سيد وحبك ما تشيرين بكو يري لولوشان أدونك ولا اسكري حيسان ايا وما لما قابن وحن هنقو وريريني آخرة إيا إلا سو صاري قيامة إلو جيرو وحاسيوا الشيء كبير لي بيري اسكا قرسو اسكا ريحيسو نلوشة أدونك انتن أنوشة هي بيري عسو مدبو أسميي وعنتيي كدبنا ننكي مسلم كأها مؤمن كأها واسكا نغضي قوري جيسي بكون نغضي هبينكي صلاة الليل كي مركو تكني يبا وحولي إله يو ننكي صاحب كأها إشاري قيقي كن دينار بكو قرسة دي قبر قرح بضا أنا قلنا إلهي يكون كدينار أي الرب إنا كجور سدو قبل حور عينا إنا كجور سدو آخره إلهي يو إقبال صبح دي بصرك عي كدبنا مساكين تأي فقراء أي ضدك باهان أي أقونت أي أقيبي العكتاس مدك الدب ننكي كافر كأها إحرف ديقاني وحو إبسدي لابا بيارود بو إبسدي وحو كو إبسدي لابا كن أو دينار بو كو إبسدي لعاق تسي أو دوائي دمات إنكي مسلم كأهابو إياري وحو كولي لابا دا بيارود أيان إبسدي لابا دا بيارود وحو كو إبسدي لابا دا كن أو دينار أيان كو إبسدي بو يري وحو يري waxa oranaya niki kaafirka aha ayaa oranaya adiguna waxaad oran doontaa jannad ibsaday xurciin baan ibsaday ayaad oran doontaa sida awgeed warniyahow jannaha nagu wareerini iyo waxaan jirin iyo aakhiraha nagu wareerin ee waxaad yeeshaa aa adduunkaagan iska reexayso inta aad ku nooshahay وحيبسو ننكي مؤمن كأها وحا أسميي لبكن أو دينار بصو صاري وحا أولي إله يو صاحب كي لبدي كن أو دينار أوهاري لبب أراد بكو إبسدي أنيقونا لبدا إذا كن وحا ربائنا كو إبسدو بير جندا سيدي بو يالو مساكين تي إيا فقراء ذا أيو قيبي مدك ديب لبادي نواي دنتين آخرة لتقي إلهي سبحانه وتعالى وكور رميا وحكور رميا كي مؤمن كأها أو چنقلي أور حيسانيا نمعيسانيا وناك إيا خير إيا بشبش إيا برواق وكنول إيا كيكا لأو النار تكتيرا إلهي وحا أولي ساق أو كور رمي إيلو جنها إلهي وحا أولي فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون تدكي إيلو جنهي ويس قابلين ويس كهري مادين ويولا شاكي سانيان الدونكي إيوحي كشاكي سانيان وحي جيري جيري فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون بركود أي إسوي دينيان وإسوري سنيان وإشكي سنيان كانوا يبحاكا في عن ومن إلهي الدياري من إلو كانه أيا ورمي وننك مؤمن كأها أي أدونك سو إبسدي لما بيرود سو إبسدي حورعين سو شقيستي خير بدن سو أديكتي سقا ورمي تدكي كالي إلو جنها أيو ورمي قال قائل منهم مد إيكي كميدا الله وحا أويري إني كان لي قرين الدونك وحا كل هانجري صاحب يقول وحيقو أرنجري قرين كاسي أإنك لمن المصدقين أدوما وحا تهددك الرميسانية إذا متنا مركعا لمنو
وكنا ترابا عيد نقن انا لمدينون بدبنا لو سو علين ارضنا لو سو علين ارميات محاكاسيا ما مركا ان دمن ان دب سو نقن ان لو سو علين ما وحا سات رميسنت هي بيغو اورن جيري نكي حقو كدنبي تلو وان الراديو قال هل انتم مطلعون ما راعي سابيل نكي هرادين ايه ابن عباس وحول الداقد بكفرنيا جنده ونارت او ايغيو فطلع فرآه وحوك اركي في سواء الجحيم نارت جحيم برتنك اسوغو او كجيرا او عباده او لغراعي او غبني او قيق كبحي ادمليني ايو ارك نارت جحيم برتنك اسوغو او كجيرا كي مؤمن كامركو اركي وفرحي إلهي بسو بدبادي سقو الله لي وحاول قالت الله إلهي بانكو دارتي إن كدت وحد أدواتي لتردين إن أدي هلاك تد أنيقنا ساد إيقوع العليني سي إن أدي الشاكي قليسي أياد أدواتي ولولا نعمة ربي إلهي النعمة دي سهدين إهلالين لكنتم من المحضرين أنقنا ما يشاسان كل سو قلي لها نار تاسان كل سو قلي لها حقا سان كبابئي لها لكن إلهي النعمة دي سيبا يا هلا شيء إلهي با يقصو غي دينتي إلهي با إسلام نعمة دي يقصو غي إلهي با يأتكي سيي أفما نحن بميتين ما أنت منهين وحي ما أنت دبدا بأمر دمانينو أفما نحن بميتين دبدا بأمر دمانين إلا موتتنا الأولى دم الشيدي هرمو ياني وما نحن مننهين بمعذبين قار لعذاب يمنهين إلهي وحأوليه إن هذا أرنكاسي لهو الفوز العظيم وقوش وين إردبتع إلهي وحأوليه لمثل هذا تضو تاس أوكال فليعمل العاملون تدك الشقي سنيا تاس أوكالها الشقيستان أحبتي في الله أيدها وحنك فهمينا إن جندي إيا النار تؤجران وإلهي وأبوري وإجران إما كذا أنجوغنو وحن كفهمينا قفك مؤمنك إيه إنو إسئلالي مروالبا صاحبك حمي وكو هلاقي خطر بكو قلين آخرة دادوكو سيچيني ومقعحن وشرفحن سيدا أوغي كالدكتونو مروالبا قفك حن كالدكتونو بانت مروالبا وحرام إسلامك ما يبا مالي بانتو مررك قار كود قف بيدليس اسلام با ان القره ايي لهيت انكيغي ايي جامعه او درت مر ول با وي كفكرتا انكيغي خيلمو سو نقر وا ان كاسه قره وهي لا دغوب مر ول با وهي كفكرتا خيلمو انكيغي اي سو نقر ايي كفكرتا واحسي انكيغي احمد با لا يدهدا هذا لكن وقت جيبا سرد وسول نقولي قول فرح سنتهي يضع أصدع أبو حيستي أو فرح سن أو الوقت يقول إمني تليفون بقى مركو عيالة وقرداية ما أحمد دار يترى هذا سخ بحو التليفون ويمت تليفون كيبا قبطي أنا ما أحمد دار حلم هذا إمني ساء وأويل يرى الله كفتمي وحاو كيلي وحاو كتري وأيو وحا أكويني إلان كاقي أحمد بابور باتيري أوردنس وكي يرى سلامتو كان نحن إياه إسلامتي ماشي كل دعضي ويدا وفضي نخفر كالله وقاضي شو تشبك لكي ماشي بالله وقاضي نخفر ك نخفر كي مدة تالي حال الدهد وقاد بقدرنا إلا كيف يمد أحمد تلفونك هو يديك قبل ويدور عشو مركي ويمد مركز سوه يدي وفرحيه وسكريسة وقصوا بحق والله شاكوا حالي الهويدة أكثر كي كترته بابور كيف وقاتي حب وقري سوه يدي وقاد أدو وفكري هو يدي باوركي قوتي ايا لرود مدى اساقينا
dhakhtarka ayaa isagana loo qaaday, islaantiina soo biirsatay. waxaa loo sheegay wiilkayga inuu yimid runtii iyada u soo ordayay oo baabuurkii la rogmaday oo dhintoosa meydka inuu yeelay qaybta meydka. naxdinba iyadiina dhimatay, caawana dhimasho hiya daawadeedu. qaybta labaadii waa asxaabu lacraaf, waa kuwii derbiga kortaagnaa ee camalkoogii wanaagga iyo xumaantii u sinaaday weeyaan. ilaahay waxau leey wabaynahumaa xijaab, ehlu jannada iyo ehlu naarka xijaab baa u dhexeeya, derbi suur baa u dhexeeya, gidaar weyn baa u dhexeeya. wa cala alacraaf, waa raggii markaa derbigaa kortaagnaa. rijaalun yacrifuuna, way garanayaan buu ilaahay yidhi, kullan, dhammaan eelu jannaha iyo eelu naarka intaba way garanayaan. maxay ku garanayaan? bisiimaahum, astaamahooga iyo calaamadahooga. marka dhinacan midigta eegaanay arkaan ehlu jannaha iyo wanaagga iyo wejigooga siduu u nuurayo, nimcadda ay ku jiraan, khayrka ay ku jiraan way ku garanayaan. eelu naarka markay arkaan madowgooga iyo garaaca iyo cabaadka ka dhacaya way garanayaan. yacrifuuna kullan, dhammaan way garanayaan. bisiimaahum, wejiyaashooda ku garanayaan. ilaahay waxa uu yidhi, wanaada, way dhawaaqayaan. asxaab aljannati, asxaabuljannahay eegayaan way u dhawaaqayaan. xaggaasay u jeedeen markii horeba? asxaabuljannah xaggoogay u dhawaaqayaan. maxay leeyihin? ansalaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, wanaag korkiinna ha ahaado, khayr korkiinna ha ahaado, badbaado korkiinna ha ahaado. ilaahay waxa uu leey, lam yadkhuluhaa, may geli. wahum yadmacuun, way damcayaan inay galaan, way geli doonaan, way hunguriyeynayaan jannadaasi iyo wanaaggaasi inay galaan, laakiin may gelin buu ilaahay leeyahay. marka eelu jannahay eegayaana way salaamayaan, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ahaado. wejigoogii nuurka iyo udgoonka iyo quruxda iyo nimcadda ay ku jiraan bay arkayaan. ilaahay waxa uu leeyahay, wa idaa surifat, marka la leexiyo, absaaruhum, aragoogii, wejigoogii baa la leexinayaa, tilqaa'a asxaabi annaar, dhinaca iyo ehlu naarka loo leexinayaa wejigoogii. eegaa la leeyahay kuwan markay arkaan naartii iyo silsiladaha iyo garaaca iyo biyaha kulul iyo cabaadka iyo waxa dhib jira ayay waxayna, qaaluu rabbanaa, ilaahayagiyow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, maca alqowmi aldaalimiin, qoomka adaalimiinta ma oga ilaahu, ha naga dhigin bay leeyihin. ilaahay waxa uu leeyahay, wanaada, way dhawaaqeen marka asxaabu lacraaf, rijaala, rag bay u dhawaaqeen. yacrifuunahum, ay garanayaan, way garanayaan, rag bay garanayaan oo naarta ku dhex jira, abuu jahal iyo umaya ibnu khalaf iyo abuu lahab iyo cuqba ibnu, raggii baa ku jira, raggii waaweynaa ayaa ku jira, waa u dhawaaqayaan, way garanayaan. yacrifuunahum bisiimaahum, calaamadahooga ku garanayaan, astaamahooga. qaaluu, waxay ku leeyihiin, maa aghnaa cankum jamcukum, waxba inimay tarin wixii aad ururinayseen, maalkii iyo awlaadii iyo farabadnidiinii iyo gaalnimadii iyo, maa aghnaa cankum jamcukum, waxba inimay tarin. aaway maalkii faraha badnaa, aaway farabadnidii aad ku faanayseen, aaway wixii oo dhan, wixii oo dhan waxba inimay qaban. wamaa kuntum tastakbiruun, iyo wixii aad isku weynaynayseen oo dhan, oo isla kibrinayseen oo dhan, waxba inimay qaban. markaasay eegayaan eelu janna, waxay leeyihiin eelu jannihii nimcaysan, bilaal iyo raggii baa ku jira, ay garaaci jireen, ahaa'ulaa'i alladiina aqsamtum, kuwani ma kuwii mayna ahayn aad ku dhaarateen, laa yanaaluhum allaahu biraxma, inuuna ilaahay nicmad iyo khayr iyo janni iyo wanaag iyo inuuna ilaahay siinayn, miyayna ahayn kuwii aad ku. waxaa lagu leeyahay, waa kuwaasi waa kuwa lagu yidhi, udkhuluu aljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun, jannada gala, cabsi iniima sugna, muruga iniima sugna, wanaag iyo khayrba inii sugan. marka ugu dambaysa asxaabu lacraaf jannaday gelayaan, bifadli illaahi wa biraxmatihi ayay jannada ku gelayaan.
أحبتي في الله كهذا صدحاد إله إنه قوى الرمي مالن كاسي قصدو ذا إنه قوى الرمي وأصحاب النار أو دواقي أصحاب الجنة محي ليهين إلهي وحاولي ونادى ويدواقين أصحاب النار كوي نار تقالي أصحاب الجنة أي دواقيان ويقبنيان ويعباديان ويرفات سيهين ويسلع سيهين وهم وكتناماتي هو يبلام بل يوحول با إلو جنه يؤدواقيان وحيليهن أن أفيضوا علينا من الماء وإن يربي أنوسو الضادية أو مما رزقكم الله أما وحافرها بذنو إله إنسي خضر الدائية عنت دائية وناقاس وحمنا صدادية وحمنا سيا ونقر نيسان وان باباني وان بلاني بل إير أمنا قنحا كوي مؤمنين تأيشن هذا قالي وحي أغوط شوابيان أهل النار كي قالوا وحي إلهدين إلو جنه إن الله إلهي حرمهما لبضاو كحرمي عنتئي عبسبة على الكافرين كوى قالوبي كوى ويان الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا كوى الدين تود عيار عيار كالكت وغرتهم الحياة الدنيا إن رشن الدنكي أي كديسي فاليوم ما أنت ننساهم وانو إلوبي كما نسوا سيدي إلوبين لقاء يومهم هذا لكل كوغا مانتا أيان أنو كنا نارت إلوبينا وما كانوا بآياتنا يجحدون إيا آياتك يجا سيدي وقا لوبيين وإنكيريين أيان نارت لغو توري أو نارت لغو إلوبي أحبتي في الله قصص كاسو إله إنو غو الرمي مالن كاسي قيامها أي شاكي سنيان أهل جنه إي أهل النار كي إي أصحاب الأعراف أي شاكي سنيان وحان كفا إيدي سنينا جنّد إي النار توالى الدياري عدالة إلهية أيا جرت ماشا سي ميزان أيا جرت أحبتي في الله نحرست إلهي وبلارنتهي أصحاب الأعراف نحرست إلهي أيا هليليس إلهي مالن كاسي الدوم دي سوح وقلنا حريسنا يا سجال إيا سجاشد إلهي بقول حريسة أيو أبوري مدبو إلهي أدونكم أسود تشي تاسر إسكو قلنا حريسنا إنا إلهي وحر ربت السجال إيا سجاشد حريسود تاسو الدوم دي سمانك قيامها وقلنا حريسنا يا سبحانه وتعالى قصة كلام أي إنه صعدت إن شاء الله لصعد وعن وجزاكم الله خيرا وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.